السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيار تهوذا نقل حري داي كنا سوى دوادا وروحي نقل سوى قاري دل كقوديهي سيد بدي سبا وحضاها نوكالات كداواتان تليفيشن كي ستار تي في حرونتي سوكود وكل ايهاي مقارا ده هرقيسة وركا وحي تلسو عسيدون تهدو يبو قلادو اني وافر حيان لدي حويرا وضبضا وركا يقاد كو مغلي دون تان وحاكم دا شعب كرير سومالي لان ايقارا هان مقارا ده بربرا واربتدو ده كرديب تي حكومة ده عصوبة سومالي لان سفير كدولد ده جبوتو فردية جمهورية ده سومالي لان ايه حارين تويسو تهي مقارا ده هرقيس وصور ده ويهي حكومة ده عصوبة مدح وين موسى بيه عبد xildhibaan bidiyo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo soo dhaweeyay golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabay maalintii shalay ahayd. Ololaha nadaafadeed oo ay soo abaabuleen bahweynta waan awoodnaa iyo dawladda hoose ee degmada Garoow ayaa ka qabsoomay magaalada Garoow. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha oo kormeeray meelaha biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha degmada Sheekh oo ka hadlay wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dawladda Mareykanka oo dalka Iran ku eedaysay inay jabhada Xuutiyiinta siisay gantaalo lagu weeraray dalka Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga oo kooban. Faahfaahinta wararkan iyo warar kale oo xiiso leh intaynaan u gelin aan ku nasanno qadar xayeysiisa.